wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka saacadda talfishka Shabeelle taliska qaybta gobolka Baraadir ayaa warka soo saaray isku horimaad dhexmaray ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya iyo milishiyad hubaysan oo la socday sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka warkooban oo ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ka tirsan kuwa booliska oo joogay bar control ku taal isgoyska Sinaay ee degmada Warta Nabada ayaa isku dayay in ay goob meesha ku maran iyagoo diiday in la hubiyo kadibna waxa halkaas ka dhacay israsaase labada dhinac dhexmartay warka booliska ayaa lagu yiri sidoo kale ciidanka amaanka ayaa gacanta ku dhigay laba ka mid ah leeshaadkii rasaasta ku furay ciidanka dawladda federaalka iyo hubkii ay wateen shaqada waxaa ku dhaawacmay hal qof oo shacab ah waxaa sidoo kale dhaawac ku soo gaaray laba kale oo askari ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya dhanka taliyaha ciidanka Uganda qaybta ka howlgala admis John Musina ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka kadib booqasho uu ku tagay degmada Afgooye qiyaastii ahaan u jirta 30 km dhanka Koonfureed ugu beegan magaalada Muqdisho kulanka kale taliyaha odayaasha dhaqanka ayaa diirada lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa ururka Al-Shabaab looga dagaalka lagu jiray dawladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka ADBIS taliye John ayaa ugu booriyay odayaasha dhaqanka inay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo howlgalka ADBIS si meesha looga saaro falalka amaanka lidii ku ah ee halkaasii ka geysanayaan Al-Shabaab ugu dambeyntiina qodobada dibadda tirada dhimasho dulgariirka Turkiga iyo Syria oo gaartay 46,000 wasaaradda caafimaadka Turkiga ayaa sheegtay in 40,000 ee dalkaasi kaliya ku dhimatay halka Syria ay ku dhinteen 6,000 tirada guud ee dhulgariirka labada dal ayaa sii kordhay maalinba maalinta ka dambeysa waxaan la soo saaray meedad horle waxa masiibada ugu xumeyd oo taariikh u soo martay dalka Turkiga iyadoo uu Erdogan ku dhawaaqay 3 bilood oo xaalad degdeg ah gudahaan warkii saacadda aad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle waa naga intaa.